agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland ay u heliyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan isla wasaaraddaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Buuram ee xarunta gobolka Awdal. Ujeeddada socdaalkooda ayaa waxa uu daaranaa ibafurka ah mashruuca toon balaanka ah oo dhowaan laga fulin doono magaalada Buuram. Kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada Buuram iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland ee gobolka Awdal. Si wada jir ah waxaa warbaahinta ula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland iyo sidoo kale xubnihii ku wehelinaya safarkooda ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkoodan ay ku yimaadeen maanta magaalada Buuram. Ayaa waxay yidhaahdeen: ujeeddada ay wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta u socoto ee maanta ay u joogto magaalada Buuram, mudane guddoomiye, hawshaanu maanta halkan u joogno waxa weeye inaanu dedejinno, dardar gelinno hawlfulinta muddada naga sugeysayna qorshe magaaleedka Buuram oo sanadkan miisaaniyadda qaranka ku jira wasaaradda howlaha guud ay ku dartay, la doonayana in hawsha lagu guuleysto. Qorshahaas xog ahaan si aynu iskula ogaano saddex qaybood baanu u qaybnay. Qaybta koowaad waxa weeye qayb hordhaca oo xog raadina preparatory phase, waxaana la raadinayaa xogta wagaasimaha qorsheynta waaxda naqshadeynta magaalooyinku ka sheekeeyaa in loo ogaado ballaca magaalada, aag laga howlgalaya intuu yahay, tirada dadka, guryaha magaalada ka dhisan, dhulka seesan, adeegyada bulshada guud ahaanteed, in xog dhammaystiran. Waxaan ula kaashanay shirkada caalamiga oo si heer caalamiyo satellite ka sawirka Buuram ku qaaday. Bilihii ugu dambeeyayba waanu wadno xafiiskan ku shaqaynaynay xogta magaalada Buuram. Wax badan baanu maanta haynaa oo loo baahan yahay in idinku raadna la ogaataan dhammaystirkeedii baanu maanta u nimi. Allaahu imika 20-kan cisho ee u horeeya waxaanu doonaynaa inaan diyaarno xogtii aynu ku geli lahayn implementationka. Haddii aan bilaa xog ku galno caqabado badan baa imanaya, laakiin inagoo xog dhammaystiran hayna oo maabiskii kuwii waqtixaadirkan iyo proposalka forda 20-ka sano soo socda waxaynu ugu talagalnay iyagoo ina wada cad yihiin aynu shirweyn qabsano oo cid kastaa u dhammaystiran tahay. Deetana aynu magaalada saasay u ekaan doontaa inagoo nidhaahno aynu qalabkeenina soo qaadano si wada jira insha allah u fulino Buuram laga fulinayo. Master Blanka, Buuram laga fulinaya waa sida gaasmiisha ay sheegeen, waa degmadii shanaad ee laga fulin doono Buuram. Marka inuu maaro wuxuu maaro lahaa inaynu si guud ahaaneed gobolka oo dhan inuu wada shaqeyno, ad wasaaraddana degmahan ad la shaqeysaan sida ugu habboon ee ugu macquulsan ee hawshii noogu fidi karto. Intaasi ka dambeeyay maayarka degmada Buuram ayaa ku dhawaaqay inuu ku wareejin doono wasaaraddaasi howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland lacag dhan $30,000 isla markaana ay kaga qayb qaadan doonaan mashruuca toon balaanka ee dhowaan laga fulin doono magaalada Buuram. Ayaa waxa uu yidhi: anagu waxa soo dhaweyneynaa wasiirkii hore oo qami oo hawshan wax badan nagala qabtay, wasiirka iminka Cabdillaahi Abukar iyo Jamaal Agaasimaha iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda oo aan leenahay maadaama maanta aanu noqonay magaaladii shanaad ama degmadii shanaad ee uu mashruucani ka fulayo inay ahayd howl in badan aan sugaynay, bulshaduna ay diyaar u tahay wax kasta oo annaga nagaga aadana aanu qaadanayno, taasina ay keeni doonto inaynu gaadhno horumarkii aan doonaynay. Ganacsatada waxaan leenahay maadaama ay tahay mas-uuliyad wadareed bulshada iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan horumarkaasi, annaguna ka dowlad hoose ahaan qoondadii nagaga soo hagaagtay oo ah $30,000 inaan ku darsano qorshaha magaalada siday doonto culaysa noogu ahaato, annagoo 27-kan cisho joogna maamulka degmada iyo golaha iyaga cusub, waxaan diyaar u nahay inaan idinku wareejino qoondadii aan ugu talagalnay ee ahayd $30,000. Degmada Buuram ee golaha deegaanka oo durba si degdeg siima leh uga jawaabay dalabkii iyo qorshihii aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaataan. Qaarankan wuxuu dhan yahay $250 million oo u dhigantaas aan filayo $30,000. Marka taasi waa guddoonsan. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa guddoomiye, waad mahadsan tahay. Aan ku dadaalo siduu mashruucaas noogu fuli lahaa. Inta badan dhibaatadayadu ma aha magaalada gudaheeda. Dowladdu waxay u baahan tahay ama magaalo jardiinooyin bay u baahan tahay,
dhulkayda yeelatay u baahan tahay meel ay ku fiday u baahan tahay waa aragtayna cusbitaalkeenii baynu ku wada ururnay waxaa la yaala wixii cudurre jiro dhammi cusbitaal qoreyna ku wada isticmaalay TB-gii HIV-gii kaneecadii waynu soo dulnaalnaa deega station baynu u baahnay inuu meel bannaan cusbitaalada qaar u raro insha allah dhulkeena waanu ku dadaalaa in waanu haynaa diyaar baanu anugu gobol ahaan idinlan lahay wixii aan nooga baahteen baynu iskala taagno nimankii maamulka magaalada inoo hayana waa kuwa lacagtiina diinoo diyaar gareeyay xoogina noo ballan qaaday inaan iskala garab taagin si wanaagsan oo fudud buu noogu fulayaa booramana kulli ka dhagaadkaan mayso bariga taasaan ku hubaa waanu ku dhagan ugu leh khayr badan waa Jamaal Cumar Tubeec telefishinka caalamiga badda 24 TV magaalada Boorama.